that's left the country almost bankrupt. But conflict between the north and south was born with Somalia. It actually goes back a very long way, because northern Somalia was originally a British colony and southern Somalia was originally an Italian colony, and the two were joined together when the Somali Democratic Republic was set up. And the north has always felt that it hasn't really had a fair deal from the south, and that it hasn't had the kind of distribution of posts and positions that it ought to have. It's been compounded recently by the fact that a couple of years ago the president had a serious car crash. He ran into the back of a bus and very nearly died. He was taken in a coma to Saudi Arabia. And this has exacerbated the situation. This has meant that a lot of people have decided that it's time to try and put themselves in a good position in case the president did die. Tonight there's confusion over just how far the SNM rebels have advanced. It seems the town of Bereo was taken temporarily earlier this week. Berbera may also have seen battles, and the road from there to the city of Hargeisa, where most of the aid workers were based, has also, it seems, been attacked. Certainly the radio station went off the air. The SNM claim they're close to victory in the north, despite a remarkable difference in numbers. It's thought about 3,000 rebels are up against as many as 30,000 government troops. For quite some time, the rural areas have been under our control, but during the recent offensive, we have taken over most of the urban centers. Hargeisa now is in our hands, which is the second capital of the country, and which is the main town in the northern regions. And the second one to that, which is Burao, again a regional capital, and a very, very important and strategic area, and many other district capitals and towns and villages, and all these things are in our hands at the moment. The Somali government says there's no unrest and no reason for the aid workers to have left at all. The regions in the north are tranquil. The road connecting Mogadishu with the north is also clear and safe. The traffic has not been hampered even for 1 hour. And many things have been... These pictures, shot a week later on the rebel side, show members of the SNM moving freely in several areas of Hargeisa, the biggest town in what was once the British-ruled part of Somalia. Captured government military equipment helped the SNM sustain their offensive. The government's efforts to dislodge the rebels have been masterminded by General Morgan, the flamboyant regional army commander seen here during recent field operations. Desertions are said to have sapped army morale and effectiveness. The government used aircraft as well as artillery against the rebels in Hargeisa. The pictures from the rebel side show the consequences of the fighting. An American aid official who's just visited Hargeisa, one of very few foreigners to do so since the evacuation, says a quarter of the town lies in ruins and many more buildings are badly damaged. There have been heavy casualties on both sides and among the civilian population. Eyewitness reports of summary executions of suspected SNM supporters by the army brought condemnation from human rights groups. The current concern is the refugee problem created by the fighting. Most of Hargeisa's estimated population of a quarter of a million have sought refuge initially in the surrounding countryside. Little or no help has been available there, and the result has been a massive exodus across the border into Ethiopia. Upwards of 4,000 people are reported to be arriving each day at camps that are desperately short of water and have worryingly low stocks of high-energy food for the malnourished. There are fears that these camps could be the scene of yet another disaster. Waxaanu anagu ku dhisannay oo ay dowladdan dimuqraadiga ee Soomaaliland ku dhisan tahay inay iyadu shacabigeeda ka baqato oo wuxuu doonayo yeesho oo wuxuu ku raalli noqonayo ku kacdo oo ay ahaato si ay iyagu garab iyo gaashaan u ahan lahayn maaha si ay argagixiso iyo baqe iyo car ila hadar lagu wadi lahaa. Marsida sharaf kale waxaan intaan gelin hadalkayga
aan doonaya inaan idiin sheego in ayna la joogaan maanta wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo saddex nin ka kooban. Waxaan jeclaan inay istaagaan oo arastaan halkeedu weeyo dowladda Itoobiya iyo dadkeedu wayna garab taagnaa. Maal iyo hub iyo abaabul idi waxay daamistay in labadaa wadan iyo labadaa ummadood oo walaalaa oo jaara inay muddo dheer xumaantii dhexdiili ay ka baxdo ay maanta noqdaan cad inoola cad inay noqdaan kura ee ajnabiga ee soomaaliyeed dhex jooga. Laakiin saanu uga baxnayba waxaanu isku daynay kuna najaxnay inaanay shirkeedna joogin. Waayo shirkeedna kaale waxa wax kula joogi kara kii maalintii adaanad wax ku talay ee mid maalintii kaa soo horjeeday ama aan wax ku tarin kala qayb galan waxaan farxaddaada iyo shirkaada iyo arrinkaada muxuu ahaa waa nala noqon weyday sidaasaanu ilaa shalay ilaas maanta ugu dambaysay wufuu jeclay inay ka qayb gasho aanu dariiqo aan xoodna ahayn aflagaadan ahayn aanu ku najaxnay inaanu ku celisno koodi waanayna kala qayb galin shirka. Waxaan intaanan muxuu ahaa hadalkayga bilaaban waxaan sabuusanayaa in rag badan oo mujaahidiini ay ku shahiideen halgankii deeraa inu ku soo jiray inay muxuu ahaa xusn ina ku leeyihiin markaa shirka waxaan ka codsanayaa in faatixada loo aqriyo. Maanta ummaddii dadkeesa soo doorashay ilaa 400 iyaasiisa ay yihiin yaa maanta halkan fadhiya kuna fadhiya inay muxuu ahaa arrimaha lafuuliyay ka wada tashadaan. Waxaan ka talayaa in ilaahay nala qabto oo dariiqii hagaagsanaa uu na waafajiyo. Shirkanu wuxuu ku yimi markii SNM ay dhulka xoraysay awoodaku ku baaqday waxay ahayd nabad in beelaha taasina danta SNM-na way ahayd danta beelihii ay markaa SNM u gargaareen way ahayd. Waxay jiray taariikh hadday dib ugu noqonno markii in cabdilla xasan uu la jeediyey in dadkii iyagu reereen isu diray inuu muddadeer soconay muddada in loo bixiyo xaaraa maaha maahay waqtigii in cabdiraxman sooyeeso marka waxaan u arkaynaa haddii aan nabadaa iyo xasiloonida iyo walaalnimada aan matalin oo inay lagu wixii hore inuu xaaraa maa kalsoono oo markaa dabdaynaa wadahay kudigeedina inaynu nabad iyo xasilooni wadadkana inay lahay wadaa beeligiina aad iyo aad bay muxuu ahaa baaqaada soo jeedeen gacan nooga siiyeen si kastoo aan ula kabo meelaa qaarkood muddada way soconaysa mee alla gila soconaya yaa nabad dura beeluhu ka kawajeen waa waxaa ku xigtay ugu weyna waa inuu maamulku kabadiya haddii marba dhibaata timaado arrimaha magaalada hadlayo waajib bay nagu tahay marka aan isku dareen dadka isku soo dhaweyno oo halkii khilaaf yimaado ama muran ka yimaado aanu ka xkabno isku dayno in muxuu ahaa meel dunada raaliga ay la yimaado. Waayo shirkanu ma aha shir hood loo qaaday oo la kala doorabayo arrimo ina dhex yaalo waxa weeye inaynu ku tegeen go-aamada aynu gaarayso sidaynu kuwanu raalli ku lanaa ay noqdaan kaasa ugu wey intaynu hood qaadayno ma aha oo si loo kala soonaya waynu qof waliba ku qanxaa jeer waa ku qanaxda waxaynu kulansanaa inay yihiin wixii dadkeed aad ahaan fiisa
كل ما يخلق يمكن دون الزوطة بدون أن يكون هناك مليونان يروان ومن السبيتات
الله أكبر.